We call on all of Somalia's national and federal member state leaders to adhere to the newly agreed timeline and correct the procedural irregularities. Mareykanka ayaa wali ba ka go'day intii uu noqotay saaraha Soomaali haddii waqtiga leen qabta doorashada reer dindhiya. Afeenka wasaaradda arrimaha banaanka Mareykanka Ned Price ayaa sheegay intii 8 Febraayo markii dhamaaday mudhiheladka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu lahaayga Soomaaliya, Mareykanka diyaar garnaqday intii uu qaadan tallaabo walba oo ka jarta hay'adda fiisiga. Si linku jawaabo reer dindhiyowka dheeraadka ama falalka walan dhimaawa hufnaanta geed dereerowka doorashada Soomaaliya. Mareykanka ayaa marar badan waliba hasaaray qoraal isdabarooge oo linka godyow hogaamiyaalka Soomaalida si uu reer dindhiyowka ka dhigna doorashada, laakiin dadaaladaas ayaa waliba nagadeena haana ogmira dhalna. Hadalkun Mareykanka ayaa waliba kooyaya iyadoo dhowaan magaalada Muqdisho haka gabagabowey shirka gola wada talaal qaran oo yunka heliyan intii intaan dhahaytay 15 bilan uun ka jarna Janaayo ilaa 25 bilan Febraayo hadareertay la haka gabagabey doorashada golaha abka, balse dad badan ayaa waliba qabaana intii waqtigan lahaan ka dhammaayo korna doorashadaas. Nuur Saciid Cabdullaahi, Wartel Karladi, Muqdisho.